فعلا مدن موسى بيحي عبدي ايا قلبت حالي كتري سوق غناحسيقا اي واهين او دبلس بلاران لغو سمييي وقورين مدحوينها سمالان مدن موسى بيحي عبدي واحو كرمير كسمييي لسمياش عصرقاه اي سوق واهين لغهر قليي انكدي مصيبة دي دبكا هيد اي سوق غاسي غبشدي هرانتي بشي ابريل اي لباكون اي لبي لباطن واحونا مدحوينهو اندي سيقصو اركي دبغي دا دادير اي هالكاسي لغهر قليي يسيد سوق غاسي لغو دمستري وحكستو بدبادن ايا دادكي هانتدا مناسبات كوبان او لو قبطي فولا داينتا يحركة شركة سوق واهين ايا وحال كاسي كهدلي خبرادي قعانت كو هيسي دسمها سوق واهين حبنا كو هدلي مقع هانتي لياشا دسمي ياشا سوق واهين ملح كالدوان ياسيدو كلمة سولي كاميدا حي ايدها الدولد وحينا دمان تو سوق تدر ايغو ورمين مرحالة ديه او سوق الصومري ياسيدو لو قوليستي هرقدين تا دسمي ياشا عصرقاه اي لا چان قاضي سوق دا لقيسا وحا الهي مهدي مدن مدح ويني maalintii ay gubteen inaad goob joog ahayd maanta oo xariga laga jiray inaad goob joogtay waa wax Ilaahay noogu mahadnaqaa mudan madaxweyne mahad labaad waxaan u celinayaa gudida heer qaran ee suuqa waaheen ee uu hoggaaminayay wasiirka diinta iyo qafta ee uu ku xigay Jamaal Cabdi ee uu ku xigay maayirka Hargeysa ee uu ku xigay Barasaabka ee uu ku xigay wasiirka xigeenka gaadiidka ee uu ku xigay xogay Cabdirsaad ayagana aad baan ugu mahadcelinayaa mudane madaxweyne anoo hadalkayga soo koobay waxaan mahadcelinayaa gudiga injineerada shanta aha ee hawshan maalin iyo habeen aan ka fariisan sidii suuqani isku taagi lahaa aad baan ugu mahadcelinayaa ayagana mudane madaxweyne waxaan aad ugu mahadcelinayaa gudiga ganacsatada iyo culimada ee uu hoggaaminayay Farxaan Liibaan oo aad iyo aad iyo aad u shaqeeyay aadna iskaga xil saaray sidii hawshaasi u dhaqaaqi lahayd mudane madaxweyne suuqeena sida laga dhawaajiyey waxa weeyaan suuqa ugu qurxada badan uguna ballaaran ee ganacsi ee geeska Afrika wa alxamdulillah suuqan madana madaxweynuhu wuxuu ka kooban yahay 24 sakadood oo gaar loo leeyahay oo ka kooban 644 albaab ama meheradood wuxuu leeyahay 12 waddo oo ku wareegsan moolkiina wakaasoo u socdaa waxa kale oo ka ilaalinay suuqa madana madaxweyne in xarko halka xarkii leedhka ee magaalada Fulxumad ku keenay inay xarka marawaan ka ilaalinay xarkii leedhka hoostaan marina xarkii internetka hoostaan marina biyihii way ku jiraan waxaan kale oo u sameeyay saddex bulacadood oo casri ah anigu ku hadlayaa afka ganacsatada waaweyn waxaan aad iyo aad iyo aad run ahaantii sharaf noo ah inaanu maanta ka soo qayb galno suuqa waaheen ee naga gubtay ee masiibadu heshay oo maanta quruxdaas leh run ahaantiina dalalkeena la jaarkay iyo kuwa inagu dhowrtoona aan noocan oo kale ka dhisnayn waxaa soo dhan waxa mahadeeda leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo hoggaanka u qabtay in la isku tiirsado gacmaha la isqabsado dhammaan dadka wada qayb qaato soomaali oo dhammayn ugu dayato sharafta ah waxaa leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ganacsada haddaanu nahay run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in ganacsatadii aanu annaga macmiilka nala ahayd ee aanu wax siin jirnay ee nala shaqaysanaysay ee dunidan wax ugu diri jirnay inay maanta cagahoodii dib isugu taageen oo ay ku shaqaysanayaan wax markii hore ay ku shaqaysanayeen wax ka qurux badan ilaahay subxaanahu wa tacaala waynu ugu mahadinaynaa haddii erey qura la islaah ku soo koobana suuqani mucjisadiisu waa iskaashiga iyo niyadda wanaagsan midheeda madaxweyne ilaa miskiinka u hooseeya keeriyoolaha ayaa ka qayb qaatay anigu waxaan ahaa xogeyaha gudida ganacsatada iyo culimada waxaanu fadhiisan jirnay TV-yada 11 oo laan aan nala soo dir jiray 12 milyan ayaa akoonkii aanu maamulaynay ku soo dhacay sidaa Sheekh Dr. Ciise sheegay ha gudoomiyenu ahaa Dr. Farxaan Liibaan wuxuu ballan ku qaaday inaan lacagta shil naga taaban batrool TV media shir shaqaale joogay iyo kombiyuutarro uu isagu soo iibiyey oo lagu xisaabiyo ilaahay mahadii ilaa maanta lacagtii waanu haynaa ilaahay baynu mahadnaqaynaa madaxweynaha waxaynu uga mahadcelinaynaa hadalkii marana looga mahadnaqay go'aankii uu waqtiga qaatay ee uu yiri lacagtii la soo ururiyey aynu ku dhisanno waddanka runtii go'aan saxaab ah waanu midho dhalay waxaan ku soo urunayaa anigu su'aal kaliya mudane madaxweyne guryihii shicibku way dhismeen oo way dhammaadeen anigu waxaan gudoon gudoomiye waxay gudida
بعض السوق واهن تاريخ إلى اللي إحنا كيسو شرتي بعض هيلب ليشة قدرت دا سوق أردن وانو مدي نو جود كمان رأي سو دلله دوي يا رودت كين تدعنا نشري أردنا معلم هذاك با إن سوم رأي جودهان كركين تشموريد سومالي لان خاصة نا دولة هوسي هرجيسة على إسكيو جو بدنا يدا غالبور بروخو جو بدنا هل كم بوكا داعي دقارها نخود سن هاي دولة هوسي بتشتكى دوي كوش غيسانا inta ugu badan halka buu ka soo bixi jiray bisha 2022kii bishii abril bishii ka horeeyay sanadkii hore markii la barbar dhigay lacag badan badan baa hoos u dhac ku yimid dawladda hoose guud ahaan budgetkii dawladda hoose lacag gaarisay 5 milyan ayuu hoos u dhac ku yimi sida uu soo saaray warbixintii bangiga dhexe ee uu soo saaray sida daraadeed waxaan naga farxadno ah maanta inaannu in dibu furka iyo dibu dhiska suuqa waahan u nooyahay fursad weyn wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo dalxiiska ee Soomaaliland maxamuud xasan saad saachin diinta iyo qafta ee Soomaaliland maxamed haaji aadan cilmi ayaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland uga mahadnaqay sidii wanaagsaneed ee ugu guntay in suuqaasi dib loo dhiso lagana gudbo dhamaan baaqabadii soo wajahay iyagoo xusay in suuqaasi yahay mid casri ah madaxweynuhu maalintii iyadoo la wada burgeysay waxaan wa ka baxay waan sabaysan ka raabi يقول تكوري إنه عسر يلا دي قاعد كوما هذين هي وهاي ما أنت هذا الملح يشوف هذا قلنا وفرسنا وغلا نحنو وحمي نوم السوروبين وحنا هذه هذا كوما هذا قيام خاصة ضدك كله أمريكا وكالي وين ودك دك مركي بك قاعد وحكروا ما هذا قيام ضدك الشعب كالسومال لان ويقلنا فاتو ذو موقتاي انت هاي كريين موقتاي دك دك uga hawl galay walaalyaal dibaato way dhici kartaa laakiin sidii dibaatada si looga baxo muhiim suuqyo badan oo kale waxaan leenahay isku rarana walka maalood guud ka aro baxay isku rarana sidii halkan oo kale iyay tahay taasina waxa weeye waxay leedahay xagga moogtahay nabadgelyada garaasiga halis bay ku tahay ilaahay waxa ka rajaynaya inaan awoodda isku ururino oo suuqyadeena kale haday si aan uga nabadgalno xoolo burbura aan iyaguna moogtahay ka hawlgalo sidii noocan oo kale looga dhigi lahaa guud ahaan dhulkayaga gubtay madaxweyne injineerada ustay inoo sheegeen 24,000 mitir square buu ahaa waa dhul aad iyo aad iyo aad u baaxad weyn weeye dhulka badankiisii maanta waa taa quruxdaasi ay ka muuqato madaxweynaha 24 sekedood ee quruxda badan ee ku muuqda waqtigii hore waxay ka koobnaayeen 212 guri bay ka koobnaayeen 23 fooq iyo 180 guri oo jeengada ah bay ahaayeen maanta madaxweynaha waxay ka kooban yihiin 600 iyo waxa weeyaan iyo dhowr iyo 40 guri ayay ka kooban yihiin taas 644 meheradood ayay ka kooban yihiin farqiga inta ah ee u dhaxeeya wuxuu ka mid yahay guulaha Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu ina gaarsiiyay ee ka mid yihiin madaxweyne tabaqyada hoose waa ku runtii lacagtii ay soo ururinay ee dawladdu sida uu gudoomiyaha runta ganacsiga uu sheegay aad gundhiga uga dhigtay dadka waxa weeyaan maalqabeenka ee deeqsiinta ee halkan fadhiya ee dalkan iyo dadkan uu leeyahay ee duruufaha dalka markasta oo galaba kala dabaasha oo aanu leenahay jasaa kubulaahu khayran madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan geysatay dib u dhiska suuqan lana hirgeliyo dhismayaal dhaadheer oo imkaniyadka suuq laga baahnaa looda dhameystiray sidii qodobadii aynu ku bilowray dhismaha waxaynu ku qaadanay go'aanka halka sekada ay naga soo horjeeda gurigii meel aada maxay MCH tumarka lagu xanaaneeyo guriga yar ee ku xiga albaabkiisa ee fuulay challenge-ridisa ayaa fuulay waxa joogay dad badan oo hantidayaasha ahaa oo aad u weysan oo qaar ilmeeriye ilaahay wuxuu dhawaaf jiray oo waxaynu inoo go'aana inaan isla meesha waan u dhisi karaynaa dadkuna kama warwarinay waan u dhisanaa garowdi iyo buugaysan tiiba la hirgeliyay ummada hirgelisay
أردت لما عشاك بعد مراه وينك بعد روح على ياري تذكر عصدا أه ضوري يطلب الشركة ذود إن كوب يطور هاي اللي لو ترى مراها أيار هبينك أنت قال لي ورقاتي بذول ب مليون دولار كبرى ما أرون محد بحكي على إسرائيل بركي لا يبيد ما دحتوه ده إيش اللي قال جراو حكور هبل مليون شركة هبل مليون كارك ذود